guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa waxay shaaciyeen shirkadihii ku guuleystay saddex mashruuc oo ay hore u baahisay guddida qandaraasyada qaranka. Shaacinta shirkadahaasi ku guuleystay ayaa waxay ka dhacday xarunta guddida qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guud iyo xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka iyo badi shirkadihii saddexdaasi mashruuc u tartamayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo xubnaha guddidaasi. Way tahay maalin isniina waxaynu u fadhinaa ama aynu ballansannahay shaacinta go-aankii guddida. Waxaa noogu dhawaaqi doona guddoomiyaha haddii aan dib ugu noqdo saddexdaa mashruuc ay ahaayeen laba dhismo oo loo dhisayay wasaaradda horumarinta caafimaadka, laba MCH oo laga dhisayay gobolka Badhan iyo hoolka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux. Xukuumadda jirta, dalka jirta, waxa ay u hana qaaday ama si ballanteedu ahayd markii ay gelisay tartanka ay gashay ku dhawaaqday in la dhiso horumarinta dalka iyo dadka. Waxaad waynu arkayna iminka saddexdii mashruuc ee maanta aynu daafuray laba beriga foga. Taas waxay ku tusaysaa sida xukuumaddu diyaarka ugu tahay inay gobollada bariga soo gaarsiiso gobollada galbeedka. Waxaa weeyaan oona maanta ugu mahadnaqayaa intaasoo shirkadood oo ku soo dhiirratay oo ka soo qayb gashay, aada baad u mahadsantihiin. Calafkiinniina waad ka qaadaysiin, saddexdaadee laga rabun baa ka qaadanaya. Waxaanan jeclahay inaad kalsoonida siisaan inta heshay. Annaguna maxay ahayd daacadnimo iyo maxay ahayd kalgacal ayaan idinka kala hufnay, nin inigama ahan, ninna ma naqaano. Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii ku guuleystay saddexdaasi mashruuc iyo kuwii lagaga guuleystay. Waa u hambalyeynayaa qoryahan naga guuleystay oo dhahar iyo bilar maalinba dee awr baa dhaamiyo maanta, hadda iyagu dhaaminayaan. Waa u ducaynaynaa Ilaahayna shaqada waxaan ka rajeynaa inuu idiin fududeeyo sida ugu wanaagsanaa u qabataan. Kolley qolada iswaday baanu nahayo, soom kaamil baan ka socdaa, saddexda mashruuc waa usoo tartannay. Markii halkaa wax lagu soo qoray waxaan rajeynaynay waa ugu dhodhoweyn, laakiin waa farsamo qolada guddiga uu taalo iyaga kala xulka iyo siday u kala dooranayaan garanaya. Ilaahay ma qadarin inaynu maanta annagu aanu helno, cabatin ma jiro oo shaqada kaga cabamayno, oo waa odayaal. Waana u mahadcelinayaa shaqsiyan dhammaantood, mahadcelinayaa, waana wada garanayaa. Oo haddii garasho wax laisku siinayo anay garasho igu siin lahaayeen, laakiin qadarka ayaan dhigin. Waana ku mahadsantihiin Cali iyo Axmedna waxaan leeyahay awguuriyo. Maanta mashruucan kala dhacda ayaan ku guuleystay. Mashruuca aan ku guuleystay ma aha mashruuc sahlan, waayo dhismaha la dhisaya waxa weeye waa MCH, Mother and Children Hospital. Waa meel loo baahan yahay in tayada la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo. Waxaana ballan qaadayaa meesha lagu hooyooyinka iyo caruurta lagu xanaaneynayo. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland. Saako isniina waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexda mashruuc ee 35 shirkadood u tartameen. Waxaan halkan saaka aanu ka sheegaynaa saddexdii shirkadood MCH-ka kala dhac ee deegaanka Badhan waxaa ku guuleystay Bilar Construction Company. MCH-ka Booda Cadde ee deegaanka Badhan waxaa ku guuleystay Dhahar Construction Company. Dhismaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee loo dhisayo tan waxaa ku guuleystay Home Star. Shirkadaha guuleystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhismo tayo leh ay dhisaan haddii Ilaahay qadaro. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.